بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته داود كسوله برنامج كني قهوة خميس ما أنت واحد نسوق هذا نقص هذا الله يا بدن ونقص الدعاء أو حقيقة أو صدى تاي أنو شيء جينه نك هي هيستي صلديك بوليسكا تلي هيستي أي واحد وياه نك هميدا براياشي كشقينا أي حرون تاسي بوليسكا وحاولي بفايل وحنا وحربا فايل كاس إن البارس كوسام بيسو فايل كيبو قاتني كي بارها ها أو مجلس الأورنجري عادي الأورنجري باره ما كيس كي أخري فايل كي أخري وحكو قرنا وحارك فايل كان إنه كيس كان آدو أذجيه عضي ما أنا لهين ولبا وكوس هابسين يا هاي لعك يو فيجرز يو نمبرز إنت بدنا بارياش ما تشعل مركشة كذا وقشار لعك يا نمبره أو أنت بدنا واحد أبغى أنت إن هذا لاقو في رصده ما يرح يسيان. بقول حركة كيس كوا بلا عطيمه بارس أذبو بهاي. كيس كبو قاطع. أنت هروح باب بلا وين؟ أيو مساجد كي ماشي كل حيالات هو قالي. أيو صلاة الضحى كذا وقت الصبح هاي هذا. لبرع عدد بوت كذا إلهي ببرية إلهي كيس كاي فلوضة. وكسر بحاي. وحيري كيس كان يا الله صاحري. يا لوجتهن سيا كيس كان إنه قالي وحلي رحلن بالله سواق بتي أول ليني إنه وانك كيس كان قالي إفل دم بيجان قالي ويا وحيري هذا وانك نكي محو هاي وإن الله كل ما كده بحورنا قي برتو كحنا برتو كحنا قل كو كحنا مركو أودو يهي أي برتها سوحو كأركي كجر عيالة وأفرشرا ماشى مرايا والله يا أبي واحد كيري أفرك جرت كأه صاق له حروتي بولس كوام حي كيرا بصاو إجا وقت كنوا قبوا بعد عيا ساسو تبت كيرا وبقبوا كيري كور كحنات وسك ساو صاري أيو كيرا ساو هوي مركزهم كساو صاق حيو حركي هو يدي يبرتنو كلا تاجن هو يدي بوجي هو يدي بكير محاض إنك يا روسي روسي ديس وقت كان واحد ترى والله دب عيا هالسطع واحد شرني كيجي حاجي كيجي أيا أو إنك يا رضاي أيا مش كحيران أن ربا إنا صاب بقدو نيكان عسكري غانا واي ديديه عسكري جيبو كوير مخادو جديد عسكري جيبا يري اوريدي بارستي با حتى لوو بلاوايايو لما ربا ان حتى لو فسخو هادوبا فاميلي لو فسخيا كبدي بو كويري فايل كا واكان فايل كيبو ايغ و خو ايغ حقوق ده شرعو او دغه ان لا ودا سيي اي ان كاله اي او قرانتاي ميلسي مثلا ما سينين حاجيدي او نيكاسي قبي مخو هاي خيرن و خو كويري حاجيغا حقوقي هدان وا لو حقيجيي او ay kamid tahay inaad adigu soo booqato adigana waxa lagu seenaya booqashada hadda marka aan ka soo baxo ee baarista aan sameeyo toos baad u galeysa xuquuqihiisi kala oodhana waa loo dhameey kamad waxa tiri wallahi ma gurigi baan kaaymi waa cidla hooyadina way xanuusanaysa ana ma tagi kare hadda la ogolaado aakhirki wuxuu waan u ogolaaday gabadhi waxaan u galiyay ninkeedii oo meesha ku xidnaa way kulmeen shardi baan ku xiray waxa kuri markaad la kulanto kama sheekaysan kartaan fal dambiyeed kan lagu haysto ama kiis kan lagu haysto kama sheekaysan kartaan arimina kala ka sheekaysto in yar xogaa ma ka ay ku jireen baan soo galay biir waxa marka aan soo galay oo waqtigana iyaga uu ka dhacay waxa dhageyga ku soo dhacay ninkii oo haaskiisa ku leh heblaayay waxa lacag ma haysa waxba ma haysta lacag ma haysta ay leedahay 500 maan haystaayo waxaan ugu tala galay de baabuur raacayga iyo baskii baan ugu tala galay iyo qadadi maanta kadibna uu ku leeyahay waa heeska dhaaf waxba hayseena inta ay dukuska isticmaala way soo baxeen buuri haaskiisi kiyaraba soo baxay way tageen buuri ninkii baan la fariistay fal dambi lagu haystay inuu kiis dambi uu galay magacisa zaki baa la yiraahdaa waxa ku jira zaki uu dhageysto waxa lagu haystaa 1 milyan oo lacag ah inaad ka dhacday bangiga nooca iyo noocaas anta maxaad ka leedahay arinta markaan u sheegan ku fal dambiyeedka inta lacag baa lagu haystaa 1 milyan inaad dhacday ooyin boobilay buur may buur anuu shaqo kumeli lacagta maan qaadan shaqo kumeli aan ku dhageyso ee waran xaqiiqada dhacday iga sheekey maxaa dhacay ee sheeg zaki baa u sheekey makaaniki baaraha muxuu ku yiri anigu waxaan ahay buur in shaqaala oo ka shaqeeya shirkad ka baayac mushtarta ama ka shaqeysa lacaga inta badan aan waxaan wax saaranahay inaan bankiyada lacagta geeyo oo shirkada intan ka qaado bankiyada aan lacag soo dhigo waxa dhacay buur maalintan fal dambiyeedkan la igu qaban doono sida caadiga ah waxa wayan buur maalin kasta markan lacagta qaadayo nin khaliil la iraahdo oo shaqaala ayaa i raaca aniga khaliil oo labiskii shirkada xiran
oo baabuurka shirkadda wadana ayaa bankiga tagnaa sidaasan lacagta ku soo dhignaa cadeynaa waan ka soo qaadanaa bankiga lacagta markaan soo dhigno maalintii dambigan laygu haystaa u dhici doono khaliluu maqnaa fasax buu galay kadibna subaxii waxaa ila shaqeeyey nin kale ayaa la ii asaangirayo ila shaqaynayay aniga ninkaa kalaa subax o dhan intaanu soracnay ayaa lacagihii sharkada inaanu intaanu qaadno ayaanu bankiga soo dhignaa annagoo labiskii sharkada xidhan baabuurka sharkada wadanaa laakiinse wuxuu yidhi maalintii ugu dambeysay fasax ee weega ee britola kolo galayo fasaxayga caadiga ahaa ee muxuu ahaa loogu talagalay weega ayaa waxa dhacay markay laba saacadood ka harsantay fasaxaygii ee siibo baxaayo ayaa ninkii maamulaha ay yimi aniga mushrifka ayaa supervisorka ay ahaa markaas wuxuu ku yihi dhegeysa sikiyow halkaa milyan ee lacaga hadda ayaad qaadaysaa intaan waqtigu kaa dhicin waxaanaad ku soo shubaysaa bankigii baanad geynaysaa markaas waxaan ku yidhi dee cidi raacda ma hayo ninkii saaka ila shaqaynayna uu rawaxay ninkii khaliil ee awel ila shaqayn jirana fasax buu galay marka anigii de keligay ma geyn karo wuxuu igu jawaabay lacagta adaa laga yaqaana inaad geyso wuu iska tegay buu yidhi markuu iska tegay buu yidhi ayaan fakiray waxaan go-aansaday inaan halkii dee aan lacagta intaan qaado guriga geyn lahaayo dhib igu dhici lahayd inaan inta lacagta iska qaado oon bankigii kusoo shubo kadibna fasaxayga iska galoon reerkayga uu tago waxaan kaloo go-aansaday de labiskii ofishalka ma xidhan karo inaan labiskaygii caadiga ahay aan iska lahaa intaan iska xidho baabuurkaygii shaqsigaana aan kaxaysto kadibna aan lacagta ku shubo halkaa kasii socdaan gurigayga iska tago labiskii ofishalka baan iska saaray dharkaygii caadiga aan lahaa baan iska xidhay baabuurkaygii baan soo fuulay shandadiina waan soo qaaday waxaan isleeyahay markaa oredi lacagtii kusoo shubo lacagta mar hore bankiga gee baabuurkii marka sidaa aanu fuulay sidaa u istaaray ayaaba baabuurkii daaqadiisaa loo qaracay cidda qaraacsa maad garanaysaa ninkii khaliile ila shaqayn jiray ee maalin kasta qaadi jiray ee aanu wadageyn jirna bankiga ee layidhi fasax buu galay ayaaba muxaa baabuurkayga qaraacaya waan ka furay war khalil maxaa kugu dhacay wuxuu yihi waxa ay soo direen maamulihii wuxuu igu yihi ninkii zaki waxaan u dirnay inuu bankiga lacag kusoo shubo waana keligii cid raacdu u baahan yahay adigu kaalayo raac oo muxuu ahay lacagta kula soo shub markaas waxaan ugu jawaabay baan ku yihi oo fasaxaagii maxaad samaynaysaa waadigii deshalay fasaxa bilaawe markaas wuxuu igu jawaabay maalinta waa la ii mag dhabaya maalin kalaa laigu bedelaya markan khaliil markaa uu tagayhina labiskii sharkada u xidhanya lacagta aan kusoo markaan lacagta soo shubayno aanu xidhan jirnay soo ful baan ku yihi baabuurka aniyo ninkii khaliil baa israacnay markaanu bankigii u dhownahay in yar u jirno ayuu khaliil baabuurkii joojiy dhegeysu yidhi halkan inoo jooji anigu aan shandada qaado aan bankiga lacagta kusoo anu geeyo adigu halkaaga joog sababta labiskii loogu talagalay shaqada ma xinido waxaa laga yaaba qolada bankigu inay yidhaahdaan inay ku dacweeyaan oo yidhaahdaan ninkani labiskii muu xidhneen maanta markii lacagta noo keenaya waa halkaa dhibi kaaga timaado markaana labiska xidhane shandada aniga ii dhib okay baan ku yidhi shandadii baan u dhiibay iyo warqadii uu kasoo seexixi lahaa inuu lacagta ka qaadeen bankigii buu tagay toban daqiiq kadib igu soo noqday wuxuu yidhi waa ta warqadii sheekadii waynu dhammaynay dewaa sidaa iyo muxuu ahaay fasax baan iska gelayaa taxi baan iska qaadayna waan iska tegayaaye adiguna suuqaaga iska gal waan iska soo dhaqaajiyey buu yidhi sabtidii markaa sharkadii saa u soo galay shaqadii ayaa la ii yeedhay markaasaa laygu yihi zakiyow lacagtii halka milyan ahayd bankigii miyaad geysay saan ku wari haa markaasa yidhaan bankigii wuxuu yihi lacagtaa ma hayno lacagtaasi namay soo gaadhin markaas kalu suurtagal maaha caddayntii baan ahay warqadii ay soo saxeexeen keen baa la yidhi warqadii warqadii baaba la eegay warqadanba sax maahaba waa warqad fuljariya waxaa lagu yidhi bankigu warqadna wuxuu leyay warqad jirta maaha wuu defirsan yahay bankigu lacagtana maan helin buu yidhi halkii baan yaabay buu yidhi markaasaan uga sheekeeyay wixii gu dhacay baan uga sheekeeyay maamulaha oo waxaan ku yidhi maalintii markaad tiri keligaa tag markaan sidaa u dhaqaaqeen albaabka bankiga maraayo ayuu khaliil ii yimi anigii khaliil baa israacnay bankigaan wada tagnay khaliil baa ku soo shubay anaga waan sii sugaayay muxuu igu jawaabay maamulihii khaliil fasax baaba ku jiraaba khaliilkan aad leeda wuu iraacay oo wuu igula soo shubay lacagta maba joogaba halkaa sheekadu markaa marayso ayaa booliiska la itixaabay xabsiga la itixaabay dawaaniga ka hortaagan waxaana kuu sheegayaa sheekadaanu shaqo kumalihi haddaan zaki ahay lacag maan xadin milyan maan qaadan shaqo kumalihi ninkii baadhahaba sidaa faylka u eegay wuxuu zakiyow dhegeyso faylkaaga waxaa kugu qoran kow lacagta horta inaad adigu qaaday maamuluhu markuu kulahaa hadda qaad uu kulahaa imika dhamee wax caddayna ma u haysaa oo cid ku ag taagnayd
olahay isaga ay ku qasbay lacagta waqtiga inaan qaado ka gaarsiyo cadeyn ma hayo buur baabuurka ma ka fuulaysay oo khalal kula fuulayay adiga khalal baabuurka ma ka fuulaysay cididi arkaysay oo halka marxaati ka ma haysa waa maya hadaba khalal waxa halkan lagu haya inuu maqan yahay ba oo fasax uu galay maamulana wuxuu markii aanu weydiinay wuxuu ku jawaabay sheekada wuxuu raanu ninka waxaan ku jiraa lacagta hadii aad imi ka qaadi kareen maalinta muxuu ahaay sabtida marka la soo noqdo oo khalali maado maalintaas ka qaad ee sagaas iska tagay oo lacagta iska qaaday sheekada markaa way kugu cadeeshay faa meel aad uga laxlaxataa ma jirto lacagta aad qaaday bankigana uu soo cadeeyay bankiguna waa talkan wuxuu leeyahay warqadan la keenay leeyahay bankiga laga saxay qofkan ku saxayna magaciisa qofka magaca la banka kama shaqeeyaba marka lacagtan lacag anaga aanu saxayna inaanu qabanay warqadan iyo warqad fuljiri weeyaan magacna kaayga maaha saxna kaayga maaha lacagtuna ma soo gaadhin balaynta waxa ku sii dheer kamaradii bankiga waxay cadeynayaan iyaguna inaan qofno inaan meesha qof khalil leeyahay soo bageli ma meesha bankiga adoo sheekadu khatar meel khatar ay gasho ninkii yaraa zaki wuxuu bilaabay inuu ooyo oo intiisa wuxuu ku darsaday wuxuu yiri waa tan inaan ka igaayar ilaahay iga qaada anigu kiiska kuma jiro baadhihi baa ku yiri waa inaan kaagar habaar ha habaarina iska qiro anaa wax kula qabanaya kula dhammaynaya iska qiri dembigaaga sababtoo cadayntii o dhan way kugu cadday adiguna lacagta qaadatay adigu ninkii baadhaha isagoo cadhaysan buu ka soo baxay meesha